صدح يتمكن نوفمبر هدي لقارو محا سومالي لان كرد عيو وسوال اسويدين ايان شعب كسومالي لان خلاف كسياسي غاية سومالي لان اولي ان حل رسمية يهشي ستونا لغا قارين معارض كسومالي لان وحي قاتين قوان عيكا كسور جيسان ايان هدي لقارو صدح يتمكن نوفمبر واي نغيحيغان سيديتان ساعدود هدي البرغسي اللو ربنا وحي نغيحيغا افركن يسيديت بغلو البرغسي صدح يتمكن نوفمبر عيا كوبيغان مالنتي سومالي لان لوغا دراري doorashada cod bixinta ee madaxtooyada madaxweynada madaxweynuhu waxa uu si rasmi ah ugu eegay bisha 20aad ee 2022 markaas oo ku eeg markii madaxweynaha doorashadiisa ka gadaal loo dhaariyay xilka iyadoo Soomaaliland ka jiro muranka siyaasiga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka isla markaasina ay ku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa bulshada magaalada Cirigaabe ee xarunta gobolka Sanaaga waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadii la gaaro 3 November waxa dalka ka dhacaya maadaama ay mucaaradku sheegeen in hadii waqtigaasi la gaaro aanay madaxweynuhu aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliland qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Cirigaabe ee xarunta gobolka Sanaag oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay CBA TV 12 November hadaan xal la gaarin dalka oo loo siinanaya muusana diktatooriyad iyo jararac iyo sharci darro ku bay madaxweynaha noogma si ahaan doono madaxweynayaal badan bay Soomaaliland yeelan doonta hadaan xal siyaasi la gaarin 17 November maanta 22 naga xigto shantii sanadood waxay kaga eegtay 17 November maadaama shantii sanadood ay 17 November kaga eegtahay dalku wuxuu baahan yahay dawlad buu baahan yahay ilaa mandate-ki la siiyay oo loo doortay wuu dhamaaday 17 November buu ku eeg yahay marka dalku wuxuu baahan yahay badbaado u baahan yahay in dalka loo sameeyo dawlad gaarsiin doorasho hadaan laysboobin waa la soo wad sheeganayn mucaaradka iyo xukuumadda u dhaxeeya mucaaradku waxay leeyihiin hadaan xal siyaasi la gaarin madaxweynaha Soomaaliland madaxweynuhu ma aqoonsanayno maxaa laga filan karaa November saasaanu anaguna aanu aaminsanahay lafteedu saasaanu ay aaminsanahay hadii uu 13ka doorasho dhici waydo oo xal keeni waayo dee sidii xal mooda la sameynaya cidii lama tashanayso muuse intaa ka badan lama sugi karo shacabkiina anagu maanta wixii ka dambeeya uma hoggaansanaan doono wax dowlada waayo madaxweynihii xilligiisa ugu dhammaaday xalna uu keeni waayey hadday saas tahayna qof kasto shacabka Soomaaliland ka mid ah kursiga madaxweynaha waa u siman yahay madaxweyne waxaan ku leenahay dalku yuu gacantaada ku baabeen November haddan xal siyaasi la gaarin aanay xukuumaddii madaxweynaha u qoonsanayn mid jirta haddan la gaarin xal siyaasi ah oo runtii dalkan lagu soo dabaalo marxaladda adeeg uu ku jiro waxa adkaanaysa oo la moodaa inay sumcaddii dowladnimadeena iyo hoggaamintii haybaddii dowladnimadu ay dumayso oo ay ku dumayso inay majority-ga dalka iyo asxaabta qaranku kalsoonida kala noqdaan xukuumaddii madaxweynaha taasina haybaddii dowladdu baaba'ayso madaxweynuhu noqonayo qof shacab ah habraa soo dhaway nimankan muruqa sheegtay uu hoggaaminayo ninka la yidhaahdo cirora dee waa xaq bay ku taagan yihiin siida marka la heshiiyo xal samay intaasaan kugu guubaabinayaa ama kugula talinayaa madaxweyne muuse November muusena uu xal gaari waayey waxaa laga filan karaa haddaan muuse aqaan oo madaxweyneheena aqaan saddexda casho labada casho waxay noqonaysaa 8-4 saacadood loo geeyay inta ka hadhay maanta oo noqonaysa 4-10 saacadood waa 2-6 saacadood waxa ku hadhay maalintaas 2-6 saacadood markay dhammaatay gaadho 13 November waxaan leeyahay waxaad ku fadhidaa waa xaaraan waxaan leeyahay dhaartu way kaa dhammaatay xilkaad waddanka u haysay way kaa dhammaatay baan ku leeyahay hoggaamintii dalku waxaan leeyahay hadii aanad iminka si degdeg ah heshiis degdeg ah oo aanad caawa jimci soo geliyo hadii aan la yiri aanad ka gaadhin heshiis degdeg ah oo aanad albaabka hoosta ka xidhan waxa kugu dhacaysa aan weeyo albaabka i xidha gabaygii ahaa barkad cas hadii aan la yiri maalinta axadda hadii aad heshiis degdeg ah gaadhina waxaan ku dhawaaqaynaa dowlad kumeel gaara taasoo na gaadhsiin doonta 9-ka bilood ee commission-ku doorashadoodu wataan maalintaas waa maalinta maalmaheena ka mid ah laakiinse tii guursida iyo commission-ku ay ansixiyeen oo ay soo bandhigeen oo ay soo sheegeen in iyada habkeedii la dejiyo oo 9-kii bilood ee commission-ku ay shaaciyeen oo sheegeen
inta ka horaysa hadaan xal siyaasi ah aan la gaadhin oo lagu heshiiyo waxay noqonaysaa inaan muslim loo aqoonsan wax madaxweyne ah oo dalku noqdo isna uu shicibka la midna ahaado dalku waxay noqonaysaa inuu ama laba madaxweyne yeesho ama uu deemuuse aanu madaxweyne aan cidna u aqoonsan waadan xal siyaasi ah inta 13 November ka horaysa aanu gaadhin muusara waxaan ugu baaqayaa muuso waad ogeydo dalkan de waxa uu soo martay maxay ahayto qudhaadu jabhadnimo oo waxaan ku ridii dawladdiisa aad baray ayad meesha ka riday ee 30 ka sano waxa lagu noolaa nabadgelyo umada reer Soomaaliland maanta qas iyo qalalaase umada haa horseedin waa iga talo nin weyn baa tahay 27 jir baa tahay amri kuma harsana si sharaf leh meesha doorashada madaxtooyada ee dastuuriga uu qabo doorashaan madaxtooyada ahaynina oo dalkan ka qabsoomaysana haba yaraatay ma jirto taasa dastuuri ah tan kale wax yar oo loo haya ma jirto marba meel hay isku qaadin oo jarjka xornimada iska daa baan kugu la talin lahaa hadii kala dawadogtay dalkan foodo iyo qallaasa ka bilaabmaya nin waliba qorigiisa gacanta ku qaadanaya anagu xusbiga mucaaradka ah ee wadan baanu nahay waxaanu leenahay madaxweyne horaanu ku qaadnay waxa weeyaan maanta dee kuma sidno xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waxay ka soo horjeesteen muddo kordhinta madaxweynaha ee ay u sameeyeen golaha guurtida Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay shacabka isha ku hayn doonaan 13 November marka la gaadho waxa Soomaaliland ka dhacaya. Sid Qurbaawi, telefishinka CBA, Ceergaab. Soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom